مدحوينها سومالي حسن الشيخ محمود ايا تضبات كان وحا او بحسمي سند كي كواد او لو ريغي تلادا حفيزكا لوغا عرمي سومالي هدابا مددا سي سند كا هايد او حسن الشيخ حل مدحتين مدى دل هاي محا اوهر قلي محا انسا اوهر قلي وليها ييغا عبدالقادر محمد عبدالي ايا وربحين وارين تاسي كولا فاقورا يوينو قصو ديري مغالدا امو madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taarikh cusub sameeyey sanad ka hor isagoo noqda madaxweynihii ugu horeeyee laba jeer xilka qabta wuxuuna saddex i labaatankii bishii mey sanadkii hore xafiiska kala wareegay madaxweynihii horeee farmaajo ou doorashadii kaga adkaaday hadaba mudada sanadkii xilka hayay madaxweyne khasan sheekh maxamuud maxaa lagu qiimeyn karaa shaqaduu qabtay isla markiiba dadka wakfalaanqeeya sida dhow khasan sheekh mahamuud ula socday waxay dul istaagayaan guulaha laga gaara dagaalka uu la gala al-shabaab iyo amniga caasimada xoogaa soo hagaagay aigaxanmntunoolnhay waaad ognahay maalintinta qof e lagu dili jiray cidiihab وجد بدن دليل بدن أو قرشي صن يكد عجرين قرحة بدن إكد عجرين وحواي آدي ويرعين أنتي هراء أي يولي لكن لبدي بلوض وجد بيسي وحال أركين نرور آد وفي عن دلك ويراد قرحة ويراد تدك نفتر كودي أيه

ummad aan cadow loo yeelinoon higsi loo yeelinoon cadowgeeda la tusinno ma hormari karto marka madaxweynuhu falsafaddu wuxuu la yimid ah wax kastooo hor umar ah iyo wax kastoo wanaaga waxaanaga hortaagan in dalkeenni la haysto oo cadow ala argagixisoah oo cadowyo badanoo kale ku soo dhuunteen oo shisheeye iyo maxaanku idhaahdaa maafiyaba ah dawliya ayaa dalkeenni maxaan ku idaahdaa haysta meelaha uusan haysanna qasaya oo qarxinaya marka falsafadaas marka oo madaxweynuhu la yimid anisleeyahay aada bay muhiim u aheyd madaxweyne khasan mid ka mida waxyaabihii uu markuu xafiiska la wareegay uu gudogalay waxaa ka mid ah inuu meel kusoo ogaada dhallinyaradii soomaaliya tababarka qarsoodiga loo geeyay dalka eritrea taasoo ku guuleystay in dib loogu soo celiya soomaaliya sidoo kale xasan sheikhiyo dowladiis ayaa dadaal farabadan ku bixiya sanadkii lasoo dhaafay sidii soomaaliya looga cafin lahaa deynta waxa ay mefia bankiga adduunkay ku dhawaaqeen bishii februari in soomaaliya u qalanto in deynta laga cafiyo sababay ugu wacantahay dib u habeyntay dowladiisu ku sameysay hay-adaha dhaqaalaha madaxweyne hasan ayaa safaro kxariira dibadda ugu baxay waxaana dowladiisu sheegtay in safaradiisa qaarkood ay dhaliyeen inuu dib u soo hagaaga kxariirka soomaaliya la lahayd dowlado dhowra sida kenya iyo weliba dowladda imaaraadka carabta dhinaca kale sanadkan u dhammaada madaxweyne xasan waxaa soo wajahay culayso badan oo loo jeediya oo ku saabsan inuu farageliyo oo wax ka qabto dagaalka magaalada laascaanood ee dhex maray ciidamada somalilan iyo dadka deegaanka laascaanood oo yow ka horyimida somalilan laakiin madaxweyne xasan wuxuu isagu qaatay go-aan ah in dhinacyadu ugu baaqo in dagaalka la joojiyo sidoo kalena somalilan ay tixgeliso rabitaanka shacabka deegaanka a in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha rabitaanka dadka ha la ixtiraamo qoryaha ha la dhigo xabadda ha la joojiyo ha la wada hadlo miiska wadahadalka la isugu yimaado ha la wada hadlo dhinaca kalena magaalada muqdisho in kastoo amnigeedu u soo hagaaga dowladuna ciidamo badan ay magaalada keentay haddana waxaa dhaliilaha ugu waaweyn ee madaxweyne khasan loo jeedinaya kamid a heerka musuq maansuqa hay-adaha dowladda soomaaliya duniya karshaan oo kamid a haweenka muqdisho ayaa sheegtay in heerka musuqmaasuqu hoogeystay oo faraha ka bahay musuqmaasuq waxaad umaleysaa inuu xarkihii goostay tobankii sano ugu dambeeyey oo wadanka u jiray dowladnimadaa waxaa umaleysa in loo galaayo in wax lagu boobo dadkuna ay u fahmeenba dowladnimada inay tahay meel wax lagu boobo taas ayay dadka aada ugu baahan yihi guuca dadwenaha markaad fiirisid waxaa arkaysaa nin mishaarkiisa oo lestan kun dollar u yahay ee haddana dhisanayo guryo shan milyan lagu qiimeynayo oo dhisanaya olale hadana aan lala baqanaynin oo lala xishoonaynin oo laleey gurigii hebel lagu faanayo marka waxaaba u malaysaa dawladnimada meel laga abuuro antidaoo hantida ummadda lagu boobo inay tahaydhinaca kalena hirgelinta hanaanka federaalka ee dhammaystirka dastuurka inkastoo uu madaxweyne hasan uu markuu xilka qabto sheega in wa ka qaban doono haddana arintaasi ma noqon mid suuragasha aqoon-yahano badan ayaa sheegay in khasan sheikh aanu waxba ka qaban arintaasi waaa loo hirgelinyaay dastuurkii oo la dhammaystirin dowlad goboleedadii la sameeyey oonan doonaynin qaarood bayso arkay inuu dowlad a go-ay yihiin <that>

xariirka uu la lahaa maamul goboleedyada sanadkii lasoo dhaafa ma xumayn laakiin waxaa dhowaan sii xoogaysa muranka xoogana u dhexeeya isagay maamulka puntland oo ku saabsan doorashooyinka puntland kusoo wajahaan lamana oga meesha uu murankani ku dambeyn doono madaxweyne xasan sheekh haatel wuxuu gudagelayaa sanadkiisi labaad waxaana dowladiisu ay bilaabaysaa wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab ay la gelaysa gobolada koonfurta soomaaliya dagaalkan waxaa la sheega inay qayb ka noqon doonaan ciidamo shisheeya gaar ahaana kuwa safka horeoy haddaba la arki dooneen qaabka uu madaxweyne hasan u wajaho sanadka labaad ee hadda u bilaabanaya abdulqaadirokey qubanaha v o a muqdisho